baarlamaanka hadlay sool sanaag waxa loo diray juuxa iyo gudoomiyaha baarlamaanka sool waxa loo diray ku-xigeenka warfaafinta hadlay haddii allaba ku rooyay qof yaroo intii la magacaabay oo yiri waxaan joogaa laascaanood waa jidhif oo laascaanood jooga inaad yaroo gacaliya somaliland baa ruwaayadda qaranka qaranka maamul baanu nahay qaranka qaranka wax ku noqon lahayd xaqiiqadu qofku inuu ku noolaadaa fiican puntland maayarka ceer gaabo waa la garanayaa inuu ku yahay maayarka laascaanood waa la garanayaa inuu ku yahay maayarka taleex waa la garanayaa inuu ku yahay maayarka buu hoodle ee cayn waa la garanayaa intuu garanaysa inuu ku yahay sanaag marka uu tago maayarka hadda ninkina sheega markuu sanaag tago ayuu maayar noqon karaa maamulka logaland waxa weeye hadda meeshan laga sameynayana anigu waxa weeye waxaan ugu baaqayaa inay runta ku noolaadaan sudan marka uu tago ma la shaqaynaysaa sida la sheegay 14 gudahood buu ku tegayay ma la shaqaynaysaa waxaas ma baahayna mudgal waa reer puntland ninkaasi insha allah doorashada wama foodka kusoo baxaya maayarka ceere gaabe kan laascaanoodna waa lasoo doonanay haddii ilaha yidhaahde waxaan la shaqaynayaa markuu puntland qof yocod ka soo baxo maayarka taleex maayarka laascaanood maayarka ceere gaabo maayarka boosaaso qofku doono ha noqdo waa lala shaqayn doonaa laakiin muhiimaddu waxa weeye qofkii reer puntland ee dastuurka puntland diidanow maxaa todobita wax ladhaa meesha kuu dhigay maxaa kuu dhigay madaxweyne ku-xigeen maxaa kuu dhigay waxa weeye shan wasiir maxaa kuu dhigay agaasimayaal maxaa cayn u ciyaaraysa waay yaad waalaysaa ma jiro loo maamulo saa isu dhex orda walaaltinima ma jirto waxaad ka mid tahay puntland puntland weye dadku warsangeel wax la dhaana ma aqaan anigu nin reer puntland aan ahay afka xukuumaddan ku hadlaa dadku waa codaynayaan waxaana ballan ku qaadaynaa in aad doorashadan qof iyo cod ka qayb galaan qofka fiqishini qofka maxmedhibaan garaad qofka saciid harti qofka geri koombe iyo qofka warsangeli ee sool ku nool intaasiba inay ka qayb galaan wabilahi towfiiq waayahay waayahay warbal ka fogaada afki baa ku hay dhex yaacina meeshan micnaa ku jiray aad yar isugan iyo mudgal aad yeel si toosa horta ogsalaabaya suldan si toosa meeshan dood baa taalla meegma yaallo cay ma taallo afama ma taallo ismana cayi karnaba oo dad waxa la yidhaahdo maanta dee cayi dhex taalla ma nihin reality laakiin waxaa isweydiin mudan ninka ogol weliba ogol inuu u adeego lana shaqeeyo wiilka isaaq ee waxa la yidhaahdo sacad yuunis maayarka ka ah maanta magaalada ceeri gaabo ee waxa la yidhaahdo intuu soo qabqabto maxastiisa iyo dhalinyarada waxu baranaysa intuu soo qabqabto sideetanka jeedal uu ku xukumaya aan diidayn aan ka mudaharaadayn aan ka dhiidhiyayn aan ka dagaalamaynin ee diidan nin ina adeerkii ah oo in adeerkii usoo magacaabay inuu la shaqeeyo diidani yuu shaqaynaya taasaa isweydiin mudan waxa aad aniga igu diidan tahay oo in adeerka anigu xitaa inaad adigu noqotaan ogolah reality si toosa laakiin adigu waxa aad ku doonaysid in ninkaa ii doona sacad yuunis 32 sano aadan oga hadlin oo uu maayar ku ahaa ee maanta marka jirhyaasin xeen finiin marka lasoo magacaabay waxaa aad u diidan tahay oo in adeerka ah oo weliba ogol inuu sadbursi ku sameeyo oo inoo sameeyo waxa la yidhaahdo magaalada ceerigaabo oo dhan 32 sano aynu si toosa iidoor oga wada jarno inagoo isku duuban 32 sano aynu xukunno isagoo ogol waxa aad ku diidan tahay inaad horta taas weydiin qof magacu yaalana maahe waa nin dee meesha si toosa u tegi doona sida uu ballanta ku qaaday 14 gudahood waana la arki doonaa taas horta waa iga su-aal arrintan maayarada iyo magaalada ceerigaabo iyo magaalooyinka gobolada ssi khaatmo iyo madaxweynaha iyo 87 xildhibaan ee puntland jooga in adeer waa sax puntland muddadii u dambeysay tan iyo maalinkii ay la aasaasay ilaa maanta ka mid baan ahaa intaasoo aan ka mid ahaa anigu ka dhulbahanti ahaan maantana anigaa gartay inaan waxa la yidhaahdo faraha kala baxo oon banaanka ka istaago laakiin xildhibaanka maanta waxa la yidhaahdo muddo doorashuu ku yimid sanad doorashadiisiina way dhammaanaysaa waxa la yidhaahdo anyway intaas iminka ka dhiman muddada yaree kooban iminka kale fadhiga ugu dambeeya bay fadhiisteen muddada yaree kooban unbay joogayaan dib loo soo dooran maayo laakiin intaasay sii joogayaan siina adeegayaan
مدحوينه إمك واحد تلامو عفيانك بطلان بعنا هذا هو صح بكم بديدني لكن محل جديد هذا مدحوينك حجينك هذا أنا عفيانك بطلان تهاي إن الأفكار مدحوينها وكل هذا الشيء والأفكار مدحوينك حجينك وكل هذا الشيء وي مدحوينك حجينك أفكار أو كل هذا لا يمرك وتجي جوميس وكذا خد بديه وحوها خاتم وعما ملقارة أجرة مدحوينها خاتم وافرية وين الضبان تهذا أنا داريها أفضل بروج يوانا لو ذا دقيستي ما حا عليك كود ديري هدي أفيان كبوت فانت هاي أشجعني سيد إن الأفكار مدحون كيان كقولش سيد عبد الله هدين رضي الله عنه نمو بديتني إلى يا كرامي أفكا أو كوه هذا لي أفكا أفيان كبوت فلان هنا وكوه اللي كره وأكيها ما ملك إس إس خاتمه برشاد إس إس وحنا سينا وقتي أي قصة تشردان وحي يجو أي ربانا وحالي أكيد صعود هذا المدرب أمر سميستان يعني يجوا سميستان هذه كلام أنا هو ولا له يوم نتشعل هاي أو يسكت صعف قرتن إن النجم يعني ما أمر كسي وضع لها منا أيكون صعود تشردان كلا ده يدين الدليل وضع أركيو بيان كسب حي لحد في بروري هاي نان ما أمر جوني لا ما يصير تاسة تاسينات دو شواب لقيت شوابي عود كسيد عبد الله يدني لا بد أس قلبه مدحوني مدحون كيان كوهر لين وحالي كده دو يافيان كشجرة يا ina darta muhiimiya waxa aad ninka ii doorku ogashahay oo maayir ka sadan iyo labada sano aad ugu ogolayday uu kugu adeeganayay ee aniga oo wali aan shaqadii bilaabin aad igu diiraysid maxay tahay taasina waa saddexda su'aalood waxaan rabaa inaad iga jawaabto arinta maayirada magaalooyinka way maayirka magaalada waxa la yiraahdaa laascaano fiisig maayirka magaalada laascaano waa sida tooska u shaqeeya ee magaalada gacanta ku haya muddadii u dambeysay hadda 98 bilood ee maamulka jiray shaqeynayay ee la hadda shaqeynayay habeenka ugu dambeysay habeen hore warmurjeedka qaban qaabinayay wax la ka hadlayay Cabdirxiin Cali Qasin walba uu garanaya hantidii umada gacanta ku haya ee golaha deegaanka maayirka waa gudoomiye ku xigeenkiisii la garanayo xafiis kale magaalada ka hawlgala cashuurti qaadaya maanta wax la jagboontiyada waxa la yiraahdo dhigayay custom coin ee tokarq maanta joogay ina adeer waa wax la garan ayo si toosa oo imka cashuuraha qaadayo gacanta ku haya magaalada buu hoole oo iyadana lagu soo celinayay waxa la yiraahdo waa magaalo awl ba dadka deegaankaas ay gacanta ku haysteen iyagu ay lahaayeen oo maamulka khatmo si toosa waligaa badii muddadii u dambeysay booga magaranaysa hawlgeliyay arinta xuduudaha waxa la yiraahdo in badan baad waxaan ku soo waxaan maqlayay waxa la yiraahdo erkay soo ku soo celinayay waxa la yiraahdo gudoomiyaha baarlamaanka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka inaad madaxweynaha ku horeeyay madaxweyn ku xigeenkaana kasuuri labadaas isin labadaas qof oo ka sareeya baalabada maamulka khaatumo si toos ah arimihiisa uga hadlay laakiin inaan yar oo maanta xil waxa la loo dhiibay oo gudoomiye baarlamaan oo baarlamaanka si la kala diray meel uu to baarlamaan gortada ka leeyahay xuduud baan soo xirnay inaad wax weyn maaha wax macna sameeyayna maaha kan afayeenka ah waxa la dhulbaantay sheegaysana de waxa la yiraahdo qof isagiiba ilaashanaya in deelugu kala tagayo butland oo dadkan SSC ay butland ka aruursanayaan oo maamulka la isugu tagayo og oo u ordayo u xadxaydanaya inuu wax la yiraahdo si ahaado usiirka warfafinta u si ahaado inaad erweeyo marka waxba laga qori maayo dadka deegaanka taladooda madaxweynaha kuxigeenka butland iyo madaxweynuhu ku waafaqeen ba shaqeynaya butland iyo khaatumana inaad sida jambal looga madax tuuro looga mana dhex shaqeeyo looga mana kala war qaado aad baan idii salaamayaa dhamaantina oo maadsantiin way warbaahintu san qaadan anigu wax kala ma muuqday bal daqiiqad siyaariga iskaga fogow niyo ilaa war waxa ka iskala ama iskala inaadir ama iskala hadalka mar ku soo qoro ma inaadir rallahu ilaa yar rallahu anigu hadalkaan ka daba tagayaa in loo hoos galiyay rallahu inaa arinta rallahu way horta wariyo afayeen waxa weeye hargaanti dawliga dawligu dhalay isaga waxa weeye halkaad ugu aragtidiisa iyo jawaabaha loo siiyo iyo waxa uu miiska soo saartay halka ay ka dhig. Waxaan la hadlayaa ninkan kurtunkan yare waxa weeye indhaha cawran ee meesha soo fadhiya. Horta niyo wax walba wad isku dayday ma duushayo jambalka halkan dhig halkan ka soo tuur halkan ka sii qaybi hartigan bal isdul saaran kala yaaci warniyo horaanu kugu sheegnay baashan anaga furna anagaana xidna maalinta aanu furnaana wax la yiraahdaa maalinta aanu xidhana waa laga dareeraa inaad annaga caawad ugu darnayd oo dad meel taagtaagan ma taqaanaan darwiishkan sawirkan baan ina baraya war masana ku dambeysay maxaladii baa ku jeexjeexay niyo dhageysa hadaba maqaawirta dahgari garaad halka halkaa dagare Jibraailada horta xumaaniga ma geeyaan oo dad reeq khaatuma waana dad waxa weeye khaatumanimada annaga naga jecel ama laba oday yar oo xayraana nooga dhig waa walaalkii kan deela haysta ama laba xayraana qaad u qaad war dadkaasi meel baa ilaahay ku abuura
إنا خصب إنا غير ويكادي إنا غير ويكادي إنا غير وان سوتش ما والله واقف قبينا يا ويكادي ما يوكادي إنا غير أنا قد كنا ضيذا ما يلوني ويكادي إنا غير ما يكفوا إنا غير وبلوكادي جان خفيه.